Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo guud ahaan deegaanada Puntland ka wada biyo dhaamis ayaa qaybta gobolka Mudug oo markaasi uu ku matalayay Sheikh Aadan Maxamed Cigaal ayaa 50 booyadood oo biyo ugu deeqay deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug sida Shacbaan, Balag, Hongorof, Taane, Tifley, Magoolahi, Eelxagar iyo weliba deegaano badan oo hoos yimaada degmada Jariiban, iyadoo markaasi ay biyahaasi ka faa'iidaysteen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada ay abaartu saameysay iyo weliba dadkii kasoo haya deegaanada fogfog kuwaasoo aan haysan gaadiid ay biyo ku dhaansadaan. Dadkan ay maanta biyo dhaamistu soo gaadhay ayaa isugu jira dad deegaanka ah iyo weliba dad ka kala yimid deegaanada Mudugta Koonfureed iyo weliba Nugaal, iyadoo dowladda Puntland ay ugu mahadceliyeen kaalmadan kaga timid dadka oo wajahaya xaalada abaareed ay u direen codsi dheer dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba cid walba oo tari karta. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, alxamdulillah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wa aalihi wasaxbihi wasallam bacd. Halkan waa deegaanka Shacbaan oo Asaaka looga soo biyo dhaamiyey Jariiban oo ay u jirto 30 kilomitir. Dadkan iyo xoolahan abaaraysan ayaana loo keenay taageero ka timid guddiga gurmadka heer Puntland, khaasatan qaybta gobolka Mudug ka fulinaysay. Ilaahay mahadiisa aan biyihii waxay gaabeen u baahan deegaankii dhulkan maarataan jiilaalka iyo abaarta ka muuqata. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa marka ugu weydiinayna inuu deeqdiisa iyo fadhigiisa soo fidiyo dadka dhibaataysan. Bacda dalika ama intaa kadibna waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah, dadkan maaratan xaalada ay ku jiraan waxay u baahan yihiin taageero, mid ayaga naftooda ah oo maarata waxa ay ku noolaan lahaayeen iyo mid xoolahooda ah way u baahan yihiin inta ay raxmaadka alle ka helayaan. Wixii lasoo diray oo horeyna waa isoo gaartay waxay ka mid yihiin iyo dhaamiskii gobolka Mudug laga sameeyey. Deegaanka waa Shacbaan, deegaanada kale waa Lamid, kanse guddigii ayaa soo kormeeray oo yimid oo xoolihii cab ay kasoo qayb galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan ku mahadsan, ilaahay waa weydiisanaynaa inuu farad degdega na siiyo, kadibna gurmadka in la wado ayaan codsanaynaa. Raxmaani Raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calaa sayidina Maxamed. Maantay ay taariikhdu tahay 24-ka bishii 8-aad, waxaa degmada Jariiban soo gaaray qayb ka mid ah gurmadkii abaaraha ee Puntland oo ay hoggaaminayaan Sheikh Aadan Maxamed Cigaal iyo Shariif soo gaaray degmada. Baabuurtaan aad u jeedaan hadda oo halkan waa ay dhaansan yihiin, waxay u socdaan seed ka mid ah seedadka degmada Jariiban oo Shabcaan, seedadkii kalena waa ay dhiman yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhiig joojin u noqdaan waxa meesha ka jira oo aada u ballaaran, ma kaafin karaan runtii inay dhiig joojin noqdaan oo ay sii bilaabaan bilow fiicanna ay noqdaan baan rajaynaynaa. Anigoo ah deegaanka Shabcaan afkooda ku hadlahaya, magacayga waxaa layaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xirsi, waana soo gaareen biyo qaybintii gobolka Mudug ee qolada guddigaahi ay noo soo qorsheeyeen. Maantay oo ay tahay taariikhdu 3/4/20 ay tahay bisha 8/2020, waana soo gaareen xilligan aan hadlayno oo saacaddu ay tahay 5:00 barqanimo ama 11:00 loo yaqaanaba, baa xoolihii horan baan loo keenay oo biyela. Dad iyo duunyana waxa weeyaan waa isku mid weeye, dhulka wax laga qaadayaa ma jiraan. Sida dadka cunada u rabo baa xoolaha u rabaa loo biilaa. Waxaan ka codsanaynaa Puntland, guddiga abaaraha iyo ilaahay heer federaal oo Soomaaliya ah inay waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan abaarta ka jiro, gaar ahaana wadanka ay u siidaa dhahay in isha lagu hayo oo raxmada Ilaahay baa dadka deeqda. Ilaahay baan ka sugaynaa, laakiin waxa weeyaan in maartay loo aad iyo aad loogu daro markasta wax la qaybinahayo qaybta in lagu daro. 30 kilomitir bay noo soo socdeen hadda, waxa weeyaan wadada aan keenay 30 kilomitir waa gara kadhaan oo raf ah, baceel biyo noo jira. Marka waxa weeyaan qofkii hadda baabuur haystay baabuurkiisa waa diiday, wuxuu yiri aadi mahayo halkaas, aadi aan mahayo, waxa weeyaan waa wada halka booyada oo waxa weeyaan qaada 30 barmiil ama 40 barmiil waxay ku keenaan $200. Dad iyo duunyana dadka soo iskama bixi karaan. Hadda aryahan cabayo arki doontaan sawirkooda soo dirahayo, wax dhaqashay wax laga taminna kuma jiraan. Waana ka sii hooseeyaan geela iyo dadku waa ka sii hooseeyaan.
marka waa mahadsantihiin waana soo gaadhay ilaahay baa mahad iska leh marka waxaan leeyahay ha loo dhaga fudaad dadko dhan waa isku deegaanka oo dhan meel kasta waa isku dweeye dhowr sanaan rabli helin marka dadku waa iska joogaan oo waa xoyaani way iska joogaan laakiin rabbi baa rasaaqada ka sugu hayaa marka waxaan leeyahay kariibka hadduu in soo gaaro guddiga ee degmada ee gobolka mudug iyo ilaahay heer ee puntland ilaa heer federaal in dadka shamcaan jooga isha lagu hayo waxay u baahan yihiin ceel biyood haddii jidhuco sadaqaysana soo gaar u sadaqaysanaysa waxay u baahan yihiin ceel biyood soddon kilo mitir baa ceel ugu sokaysa marka waxaan leeyahay qaybta halkudasado qofkii waaridka oo baxaya qofkii waaridka oola baxaya waxaan rabaa waxa weeyaan inuu ceel biyood codsayga maanta u horeeya waa ceel biyood weeye ceesha biyaha oo sanadkan waxa weeyaani baa dadka lagu dhowri karaa waxa weeyaan raxmadda ilaahay ma ogtahay macmil in akoonka saifin akoon oo ka mid a akoomada salaam banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees saifin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga salaam